السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام دمان أصحاب تقالية مالك ستود الدنك جوكتان سور دواذا. ويلكم ويلكم وإذ الله يهيك سور دواذا شانلك وولاشين مامواني يا مركلة ما شاء الله. وإذ السلام دمانتين وحيدي رجينا خير بش بش يا برواق فرحة ذا نسوكو بكريم عافي مات عمري داري عبادة صوبا ما شاء الله صور دوادة ولا لا نقع صبو جنال كو صور دوادة حوقو حان سارة مالي والبينان أبلي دي دي سمايو أما أبلود شلاي ساي إذين سمايو مركا إن شاء الله خير مال ما قار حوقا سيري سلو واي مركا هذا إذي صور دوينا يا وكما سنتين كومنكا ما شاء الله كرال هذا دانويلك سوو دي جوابين وإذي لجوغا وعرقتين عملينا يا qaar badan idin dhaafaya su'aalaha qaar maa sha allah waa la baxay marka asa tobiga idii soo diyaari doona aadna waa idii ka raali gelinaya haddaan la soo daho ii sabra ku soo dhawaada programka waa barnaamijkii bulshada isla markii haddana caafimaad noqon karo marka waa jeclahay barnaamijyada markay labada dhinacbo ay xambaarsan yihiin maa sha allah ubada dhinaca caafimaadka ku soo dhawaada maa sha allah أصحابي وإذ سلامة سلامك بعدي برنامج كان وحوق السياء دمان ولا لها تبنايو لنع هردة وليس لنع عاجسك لنع لفحنونك جرحنونك دالك you name it ما شاء الله إلهي هنا قد القاضة مركا وحكستو يماد إنا كحمد النواي انت سلامة وإكيو wax ka daranaa jiro marka wax walba markii la yiraahdo waxaan waa ku dhibanahay wax ka sii daranaa jiro adduunka markaan ogaano dhibaatada adduunka jirtana anaga waxaan sheegana waa dembi ilaahayna u mahadnaqna ayuu waajib ku yahay marka insha allahu khayr wixii nagu haboon allah noo sahlo wixii dabiibkeenaana ilaahay maaragta noo soo qiraan leeyahay asxaabti aan jeclaayo runtii barnaamijkan wuxuu quseeyaa danteena mid walba wuxuu qusayaa danteena caafimaadkeena fikradaheena farxadeena dhinac walba waxaan jecelnaa inaan isku dhufsano asxaabta qaaliga maadaama aan nahay maasha allah kan qaas ahaan wuxuu quseeyaa walaalaha inta badan dhaho macnaha wax iga qaldan yihiin mase waxbaa qaldan okay maasha allah waxyaabaha laysweydiiyey waxaa kamida xanuun markuu yimaado seen uga baxaa sidau dhaqsiyaha badan leh mararka qaarkood xanuun laga seexan kara ma aha xanuun laga joogi kara ma aha waana xanuun walwal kugu haayo dabiibkiisu waa maxay maasha allah arrinkan waa arrin caafimaad maadaama habdhaqankeenina arrimaha bulshada uga soo qaatay caafimaad ahaan ciladaha aan dareemeyna uga soo qaatay arrinkan labada dhinacba wuu taabanaa hurdada waxay ka mid tahay qayb aad u weyn oo caafimaadka xambaarsan oo aan u baahanahay dadkana markay wax tabanayaan waa ognahay hurdo badan ma helaan xagga hurdada way jiiraysaa markay jiiraysana cillado badanaa imaado marka asxaabey waxaan rabaa inaan iska waraysano bal hurdada maxaan u diyaarinay maxaan u qaban qaabinaa hurdada dadaa jiro habeenkii qubaysto daliigto kadib hurdo fiican helo qaarkood caanay karkarsadaan marka caanahaas ayaa maaragta markay cabaan caano qandaca waa seexdaan marka gurigeena guri nabada nolosheena nolol nabada qof walba wuxuu ilaahay kusoo aadiyey ilaaha naga yeelo kuwa ku maqsuudo marka insha allahu khayr waa wax adi hadii loo fiirsado laga bixi karo marka mararka qaar waxaa dhacdo in arrimaha guriga ay wax ka qaldan yihiin annagana aanan u fiirsanin marka insha allahu khayr guryaha loo fiirsado waxyaabaha ka qaldanaan kara waxaa kamid a xoogaa ma aragtay arrimihii sariirtoona la xalinin waxaan ka wadaa sariiraha qaar runtii waa lagu dhiban yahay sariiruhu qaarkood looguma talagelin jiray jir ma tahay marka sariirtaada u fiirso haddaadan wada bedeli karin xataa waxbaa lagu bedelaa oo lagu xaliyaa marka ayaa ma dhaweyta waxaan ogaay adigu la 10 years meelahaas soo in lagu waashayna ma dhihi karee inay populationka ama dadweynaha ay aada runtii iskugu mashquuliyeen
ماتشوس توبا وحلا دهو اما وح جودريغا لدول سارايو اف كورس ولي جي جرتي ودادكو اي بوست انتي ساران اي بوست كلاسي ساران اي دور جو ساران ميشا دان بوش بوش كدغاني دحدك جلي جيرين اف كورس لكن وحا صوب حي سيستم ديارسن اي جودريغا دان لدح جليناي اي قارجين يرا وتان قارنا لاستيق وتان دين عيدي لغا جليناي مركا sariirta ama ha noqoto ilmaha ama ha noqoto waayeelka ama dhalinyarada sideedaba dhanka sariirta in la fiiriyo way fiican tahay barkimaha oo kale runtii haddaan la fiirinin xaalkooda oo aan la iska sixin ciladaha asmada xataa dadka ku dhacdo barkimaha qaarkood way yara duqoobeen ama wax badanaa la isticmaalaya aan dhahe marka insha allahu khayr marka maaha inaa odaga iyo maamada le ee iskuul kuuliyaan ama xaajigii xaajidiisa waa dhammaan intii ma aragtay runti usoo jeesato marka qaar waxaa dhici kartaa inuu ilmuhu kaa seexan karo inay sariirta ku adag tahay ama sariirta arrimaheedu ay xoogaa wax ka qaldan yihiin marka haddaan u fiirsano sariirta runtii sariiro badanaa jiraan laakiin khasab maaha sariiraha qaar inaad soo qaado kadibna aa ku qanacdo sariir kastoo haysatid ayaad naashnaashan kartaa marka sariirihii inaan usoo noqono oo haddaan wax kor saareyno iyo haddaan maaragtay joodariga iska bedelayno iyo hadday dhinacii u taalamaha dhinaca kale u dhiganayno dhinacii rabta ha noqoto bal dhinaca sariirta aan usoo noqono waxyaabaha qaarkood waxaa jirto inaa habeenkii kululaatid okay inaa habeenkii kululaatid ama inaa habeenkii qarqartid marka taas haddee dhacdo runtii ha loo qala badsado bustooyin extra ah ama saa'id ah qolka dhinaca laga dhigto hadday noqoto in la qarqarana asoo laacatid waa wax ka xun male adoo hordaysan qarqar ee iskuus ee dhaxamo ee maantoo dhan beri markaa soo kacay subaxii oo ilaahay waaga beriya si fiican uga sheekee xalay ma seexan xalay dhan waa qarqaraayo wax fiican maaha marka ilaahay kuuma waayo busta yaroo fiican oo naacima soo qaado dhinac ka dhigo gurigaaga ama qaanadahaada dhinac ka gasho marka caawa oo kale fiidkii haddaa fiirisa dhaxan iyo dabaylo hadday dhaceyso maaha inaa duq tahay dadka qaarkood intay gabar yar iyo wiil yar iska dhigdhaayana dhaxan u dishay marka iska soo diyaarso arrimaha kaloo lasoo diyaarsado waxay tahay oo runtii lagu raayay mana aha ogo haddana inaa duqnimo tihiin yaa saaxiibyaalo inta duqnimo laga cararaayo dadka qaarkood qalaleen ay isku qanjadeen hot water bottle waa buraashada biyaha kulul ama boorso kaaldada reer talyaani u yaqaanaan buraashadaas runtii qof walba oo faamiliga ka mid ah maasha allah u samee haddii markaasayta ay guriga kuu taalana soo diyaarsa mararka qaarkood waa khatar haddii ama tahay gasac ama tarmuus camal oo bir ah ama haddii tahay tan balaastiga oo wax maraa aan la gelinin marka bliis marooyin soft yahay jiro oo maasha allah ah taasoo gata okay ee dhaxda kasii geliya markaasna haddii laguhu ku qarqarayaan oo kale u dhadhaweyso am shure inaa u bagi doontiin maasha allah okay haddii maarta dhabarka jucjuc ka aha iska saarsaar adi isku roroono basically inaa isku roroonaatid waaye arrinka kale waxaa jira saliida special ah sida maaragtay castor oilka ama saliid xabad sowdada ama ma aragtay saliidooyin badan waxaa jiro relaxation lagu dareemo sida almanko kale xataa oo lavender yar lagu daray saliidooyin special aa jiro oo ma aragtay habeenkii markaa soo qubaysatid koobkaaga caanaha soo qaadatid of course iska dabool intaa naashnaashanaysid kabacdi caanahaaga cab biyahaaga cad ku luqluqo caanaha sokor malayaa malab male caanahaasna waa caanaha ilkaha adkeeyo okay waa caanaha ilkaha adkee ilmuhuba caanay caban horena waa u seexdaan yaa isdhihin alla afka ama suusiga galaa waxba hayaa laisdhihin caano sokor la-aana oo qandaca hadduu ilaahay yiraa ilaahay idiin daaweeyo arrinka kaloo jira waxay tahay fadlan daaqad haddaa u dhowdihiin kasoo durga qaas ahaan dadka qarqaro habeenkii okay haddaa derbi u dhowaatid oo sariirta dadka ka dhaca ah tahay micno ma laha taas waa sir maaragta adiga le ku taalo marka derbiga u dhawow haddii kalena barkin dhulka dhidhigo isku soo faniinin habeenkii marka derbiga u dhawow hadday taasu sirtaadu tahay haddii kalena maaragtay qabow badan uu jirana daaqadaha kasoo dhawow sideedaba daaqada ma fiicnayn loo dhawaado hadday inkeysa wax soo dhacaan oo kale ama
إلهي هنا بدباتدو لكن ده خذها ما في عينين قال له وده بعده مركا هذا ده قد وده ده هاي ده عضك وده هذا عرص اسكجي حر ده قد ده سمركا ده حنت برنامج ببنا يوسف ده هاجس وكاجي اليوم أوكي إن شاء الله إن دتك قاركود وحيج عليه يقولك إنه يكون نستان مركا هذا تي في دقتي أما لابتوب دقتي إن فلا حد ويل أسيقو شدنا وكلا إن لغو سيحظة ما فيعنو إن وحكا صوب بحاي وكل هو إن إلكتريك مارت ديفايس أما هو شيء كورنتكو شقينايو قولك دا قديه هو وحرينهين وحاسو الرياليشن يقولك كجرو وحكو في عن عافمات كاغا ماها وحيابها أن لفحنونك ودريمينا ما عاجزك ودريمينا ما نقانو مركا هدا حوغا هالكو ساعي وحكا في فرصة إذا عذها إيو حايو لك إسكدمي هدا ربتي وح أقرسو أما وح إسكدقيسو كنتبن إسكدمي بس كاغي سيغالو راع سيحو أوكي أرينك كلا بحي تاي دادا قولك هردو دا بحي كدقين سيدا ما عرقتي قول هردو إيه مارت قول فردي كراسي دين عيدا كدقتين إلما يري رادي كو جوغانو كال إلمية إمانا قولك هردو دا بحو نقونا قول فن فن إه أو لسوب بحسمو وما عرقتي إلمية دم بأي ربا إنا قولك هردو دا بدا سيحدان مركا هدا أرتي دو حوغا حناقي سبذاني هاي أو قولك هردو دا بسكن نقضي ميل عميران فضلا أضغى سخصة سبوقي قيل لا دسترس عصبي وكوكو بيرمن المهن حوغا education أصمي يوم أرتي وحي بالفهنسي وحتى لاد الماشا وقل هردو ولا قل كاغ ولا قل كيغ إلا سح سح ذا ماها ستن برو ماها قل كي لفدي سناي ماها قل كي لفدي سناي ونوغوني مركا قل البضان وقل قلنا الإلهي نوم موعي مركا إن شاء الله وغير عرينك كلو جرو بحياتها هاي وقل كي هردو دو قصيو مركا قاركود لسكو مشايغو وانا قدان مكشي كيسانو لكن إن لغو وضح الله قولك هردادا سومالي دو حيدهان أقلاق ماها وحفيعان ماها حدانا السيكال وحالي دا قولك هردادا مركاتك تان وضح الله سو قد لو قادة لما يقانا قبل بضنا وحي إيسو قرآن ما موي قولك هردادا ما هذا الكيس بان ميا كمبليد دا ملوها اللي كرميا دادك قارن حكو ليون قولك هردادا مركان كو جرئينا عن حدلان سيف دريما سو لبديني إذا انت هلا لبدا قفو حاسكا of course هداد اسكو فهنتين إنا تقول كي نكو شاكي ستان دقيق غير الرميه نكو حالي سادا سيدا هديني للاد دقيني هو كلاي إلا ميل كلو لآدم مالها مركا نيني ناكس قبلين تكس مسج اسكو ديران هلك اسكو شاكي ستان I don't know لكن هداد دقيق غير إنك استو الهردي سنيو لدالنيو وحلي لنا سنة إيتها وحي مهيم obviously واكا وده هلي كرتين arrinka kale waxa ay tahay gabdh badan oo waxa jira qolka hurdada ee runtii ma aragtay ka badiyo hoosha i mean ka badiyo waxaan ka wadaa waa la isku taxloojiyaa inuu ma aragtay qolka hurdada noqdo meel ma aragtay xiran marka hadaa soo xirtiin oo waliba uunsi aad dhex dhigtay fadlan meel dharka dhow yahay ha u dhaweynin dad badan ay guriyihi xoogaa ka gubteen marka qolka hurdada yes uunsi hadaa shido وفي عنتها إنه أونسي جورج كلا أصاب بحين هدول إنه مركي قلك اللي قالوا عرف نقطة مركا بل عديك أسكت دينا ده هو سيسي تكبان هو سيسي ما لها اللوق يضع أنت المها كقري دبك إسلا ذا هاي ما اللوق هو هدول إنه مرف لا لا دقيك هاك شو هذا الأدوينين مركا فضلا أنت هاسك تحدر وحير أو معرفة نوعية كلا هاد الجروح حتى أونسي لما وضع استعماله وحلا ببو فيها الاستعماله وحيابه أو دلوين لوريدو عرفا يا جرو درة أو الاستعماله marka bal adigu kulli safety gaagana waa muhiim okay arrinka kale waxa tahay oo dadku inta badan isweydiyaan ilaa meeqa sana sarir la iska bedelaa it depends haday ka ajabtay de waa bedeli ama wala kab kaba haday kab noo gasho hadii kale adii la 8 sano 5 sano okay waay haday baasha idinka badbadatay any time ay bedeli kartaa laakiin ogow second hand sarir انت بدن لما قطو I don't know هادا تاي قوف ما عارتي بناكس كدقايو إلهي نو معروضو حسول لعقو لقرش كرينا سريرو هنا جيب ماها مرك قاروا دور كون سرير بسرير تيك قروح بدن تيك عدك تهاينو وقت بدن علوغو تلقل إني تالو مرك حدو جوزاريو كدبان سان إذي شاقبو أما عدو اكتهايبو وحلو كرسارو بحاجر الصفتي وما عارتي جوزاريو دن لك دقايو marka hadoon joodariga wax ku daadanino ilma kaaga ma tagino in cabitaana wadata macaana wadata in ka dhex gelin gudhihi ma arad xooga qalabkiisa uu isbedelin then waxa sameyn kartaa steam marin kartaa steam cleaner oo germs ka dhama xadhan ka dilo
يوحي بكتيريا يوحي مع السيرفس كو دحاي هدي كلا نواب اسكن نظيف جس وحا او باهنتاي ارينكي كلو لو كورساراي ان ارمها كلو جرب حتاي وا ان لغلا تشتا اودغا قفكان وا قف كلو جيفو marka hadaa tiraada aniga kaliye wixii ma maamulaayo nimanka qaar danka male caawi bariba danka male sariirta dhinaca rabta u jeedi nooca rabta dig aslan kisan xamaal la dhehaynin hadaa xamaal tiraha laga yaabo inuu ku dhaho maanta bari laakiin danka la kamalaha ragga qaar laakiin danay ka leeyihiin weligooday dhihi jireen gogasha halkaas iyo dhig odayaasha la dhahaya sikretkaas hooyooyinka soomaaliyeeda laga haya marka hadduu rabo qaabkii loo dhigaayo iyo noocii loo dhigaayo iyo go'ii lagu firaashayo intaba inuu ka hadlo fadlan ha riixin maasha allah nin fiican oo romantic aha ku qabo oo howlihii maaragtay aanan moogeyn hadduu moog yahayna micno malaha dabeecad maaragtay xun maaha wax qalada maaha sis odagaaga busy waayo adigaa lagu dayay eeridan adaa madax sare ka ah adi lee koolkooli adiga lee maaragtay ka tali hadduu soo faragashta laakiin jaaniskiis iskasii waayo waxaa laga yaabaa inuu maaragtay mararka qaar hadaad warkiisa maqashid xataa gabdhaha qaar hadaa uur leedihiin situationka waa isbedelaa waxaa jira barkimo la geliyo qaab sariirta loo dhigo dhinac adiga aa ku kalsoonta hadaa ka degtay musqushi aad toos u aadi kartid waxyaabahaasoo kale hadaad sameynaysid adiga adoon riixin sariirta asi kala tasho wax la riixa raadsado ama keligiisa riixo bal adi wixii kugu haboon si loo helo waayo mararka qaarkood waxaa dhacda intaa ma aragtay waxba u sheegin ood adigi le koona isku nabtid xataa ilmu inay kaasoo dilmaan marka jiif xumada ilmaha way ku dilmaan waa idiin sheegaa dukor kalibiya kale qaababka loo seexanayo khataray u keentaa uurka marka insha allahu khayr ka sheekaysta arrinka kale waxay tahay marka dadku isguursadaan kadib dadku waxay jecel yihiin nolol hay hay ah ama nolol sarreyso waa la gaaraa haddaad jeceshahay nolol hay haya ilaahay kuu sahlo dahab iyo dollar iyo diamond dushaada allaha dhigo ayagoo xalaal ah of course oo xalaal quudata aad tihiin oo xoolihiina adiga aad leedihiin maasha allah qof walbas oo dhulkiisa u dhowrto oo xoolihiisa u dhowrto oo noloshiisa maaragtay private uga dhigo wixiisa u koolkooliya leh waxaagana ay kugu qurux badnaadaan marka allaha noo kasa inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteennaba xafidano maasha allah marka maxaa sameynaysiin hadduu ilaah yiraahdo tabartaada ku tasho ceeb maaha mararka qaar waxaa dhacda inaan isku khilaafno wax tabarteen aanan ahayn marka nimcadeena inaan aragno oon ku qanacno oon u tabaabashaysanaa muhiima maanta waxyaabaha qaarkood waa sahlanaa walaalo waxaa jira aan la shaqeeyey oo rabeen inay noloshooda daqliga wax ka bedelaan oo 5 sano 4 sano gudahooda maasha allah beer iska weynaata ay gateen oo systemkoodii isbedelo dhaqaalahoodi kor usoo kacayo noloshoodii maasha allah ama mashruucii lacag ku darsadeen ama guryo gateen ay kiraysteen marka haddaa jeceshaa ina xagga daqliga uu kor kuugu soo kaco fadlan dad ul ii diir isku noqda taas le heer lagu gaari karaa adi haddaa qabaqabaysatay asi hadduu qabaqabaysto khilaafkaa badan karaayo marka ul ii diir isku noqda in sha allah dantiina haday noqoto dirintiini haday noqoto daartiinaba ul iyo diir taas heer waa lagu gaari karaa ama dalkii ku noolow ama dibadda ku noolow hadduu ilaahay yiraahdo marka shalaysaa isku doorsateen wax walba gacanta isku qabsada marka waxyaabaha qaarkood waa wax family affair ee adinkii idu quseeyo marka wax annaga na quseeyana maaha in la isku khilaafo maaha haddii xataa midkeen uu diidan yahay waa in qofkaas fikraddiisa iyo point of viewgiisa waa in la xushmeeya aniga haddaan wax diido maaha in la dhaho waxaasay diiday waa qof xunay ma xumi wax leen diide asigana saasoo kale hadduu wax diido ma xumo qofkaagii jas wixii loo diide okay wixii hadduu diido xataa waxaa la samayn karaa negotiation maaragtay waa laga fariisan karaa waa abiilan ka qaadana xoogaa dabeecadda waa la dabciya maadaama noloshii laysla qaybsanayo oo adduunkii layska doortay waxyaabo badan waa in maaragtay loo dabacsanaado marka hurdo wacan oo wanaagsan iskoolkoolis wacan oo wanaagsan caafimaadkeenaa ku jiro farxaddeennaa ku jirto isku qirta inaa isjeceshihiin qiro inaad naftaada jeceshahay nolol fiican oo heer sara oo hay oo qualitylan aad naftaada la jeceshahay waxyaabahaasoo dhan waxay kamid tahay waxa adiga dooqaaga ah ama ha noqoto gurigaaga jikadaada fadhigaaga hurdadaada ha noqoto dharkaaga waxyaabaha aa cuntid waxaasoo dhan waxaa laysugu soo koobkoobaa wax kale maaha inaa adiga nolosha maqsuud ku noqotid mideeda kale waxyaaba waxaa jiro aa leedahay aniga ma haysti aniga ma heli kari waa heli kartaa
maalinteedii dhiman. Ilaahay mahad u sugnaatay haddaa wixiiba ku fikiraysid oo wixiiba niyadda ku haysid oo wixiiba aad rabtid marka waqti la dhiman, maybe lacagna aad urursatid, maybe wixii aad rabtay meesha aad ka heli lahayd. Jaanis yaraa laisku gaadgaada, adigana keligaa ma aha, annaga keligeena ma aha, muslim iyo gaalaana la qabo, meel walba ummadda ku nooshahay jaaniska isla gaadgaadaan. Marka why not annagana aan jaaniska isku gaadgaadano, hadallada qaarkood ammaan wixii ku yihiin oo xal nolosha looga gaaraa inaadaba ku hadlin, inaad iska aamustid. Marka maanta haddaa qof la qaylisid oo qofkii go-aan kaa qaato oo qofkii aad ku kala tagtaan, ceeb maaha haddaa afkaaga iska qabsatid. Maxay dhaheen Soomaali? Hadal intuu afkaada ku jiro oo ammaan yahay. Marka waxyaabaha qaarkood waa lagugu talagalay gabar weynaa tahay ama wiil weynaa tahay inaa adiga maskaxda ka shaqaysiisid wax xunna ma aha. Marka xaal adduunya maaha un gogol laga hadlo, ma aha un cunto laga hadlo, ma aha un dhaqaale laga hadlo, way badan tahay sheekada. Kelmaddaas heblaaya itiri aa laga xanaaqaa. Marka heblaaya hadday tiri heblaaya, waxaa laga yaabaa inuuna xaalkeeda maaragtay dhammaystirneyn, inay si ugu kacsan tahay, inay hadal xumootay, in hadalkaas laqwi ku yahay, inuu hadalkaas qalad uga soo baxay. Marka wax walboo la yiri waal la yiri waa lagu naar taga aa u dhaafno. Ilaahay naar nama geliyo, laakiin la yiri lama ammaanay. Marka la yiri halkeeda ku dhaaf, adigana dantaada please keep it, naftaada ku kib garayso, naftaada ku ilaasho. Hemigoo kale waxyaabaha ugu xooga weyn ilaaha weyn oo waaxida ayuu ka mid yahay. Marka haddaa xasuusatid waxyaabaha hamigaaga ah, fadlan qor. Haddaa wax qori karta luuqadaa rabtid ku qor, yay kaa hoos bixin. Hal hami a waxaa laga yaabaa multi millionaire inaad ku noqotid, ood faqriga kaga baxdid, oo noloshaada ay ku noqoto like high life. Marka annaga dhanaa wax walbo wanaagsan jecel, ha noqoto caafimaad, ha noqoto farxad, ha noqoto xagga, ha noqoto xagga. Maasha allah, maxaan saaxiib ku nahay haddaana laysku sheegaynin waxa maasha allah ah. Saliidaha castor oil haddaa usoo noqdo iyo saliid xabad sowdo, fadlan haddaa uur leedahay calooshaada ha marinin, dhabarkaaga ha marin, laakiin qoobabka haddii ku dikaamayaan wax yar waa ka marsa kartaa. Gabdhaha qaar waxay leeyihin madaxa ma mari karaa, inta ma mari karaa, inta ma mari karaa. Fadlan intaa uurka leedahay saliidaha xoogaa makaanka furfuro, iska ilaali. Quraac fiican, biyo badan, massaaj socod gentle ah, hadal macaan, inaa wax meel dhigatid means dhaqaale meel dhigatid, shaqo fiican shaqadaa ku jirtid please ha ka cararin, tartiib u sabar. Markay ma aragta aad dantaada gaartid, tartiib uga tag, weliga allaha wax iskula har. Okay, waxaasaan rabaa, waxaasaan damacsanaa, waxaasaan xoogaa waa laga fiican yahay. Waxaad damacsan tahay maskaxda ku hayso. Okay, marka kelmado yaryaro waxaa jiro runtii aan waalidkeeni kasoo qaadanay oon kala soo wareegnay ay ku hadli jireen. Marka waxyaabahaas waxaa kamida inaan qasacad lahaano, means qalbi inaan lahaano aa wax ku ceshano. Gabar walbana inay lahaato waa muhiim. Qof wax tari doonana ilaahay baa og. Qof maanta maasha allah da nolol intaasoo qofood shaqaaleeya ama wax ku sadaqaysto qof heli karo ilaahay baa og. Marka waxaan haysano hanoo yaraato hanoo badnaato iimaanka aa ku qabno kow. Midda kale waxay tahay nolosha meesha ugu sarreyso waa tegi karnaa, meesha ugu hooseysana cid nagu ganaaxday malaha. Just tabaraana dhigtay waa maanta un, waa iska xaal adduunyo. Haddaan nool nahay ilaahay nafta ma aragta noo deysto, heer waa la gaari karaa. Oo adiga maasha allah hadde lacagtaada lagu wada shaqeeyo waa la gaari karaa. Soo hamigaaga hayasin. Dad waxaa jiro xifrad leh oo khibrad leh oo tabar leh oo maasha allah fikrado wacan leh, haddana yasay dhahana wax u baahan maleh, ma fikradan xunta dadka ay ugu qoslaa tan wax u baahan maleh. Yusii, marka adigii lahaaba haddaa dhulka dhigtee, muu malaynaya dadka kale inay kor u qaadayaan? In fact dadka kale maba ku yaqaaninbo, because maba na yaqaanaanbo, waana na loogu talagalay inaan nala aqoonin. Qalbigaaga adaa iskaleh, yaa daalacana ilaahay wax kheyr la qalbigeena ilaaha kusoo rido. Saaxiibayaalo waa idin jeclahay, meel walbo adduunka ka joogtaan, fadlan isku roonroonaada, wax walbo ay tabartiina noqotana ku qanacsanaada. Ani haddaan dirin ku jiifo oo maanta aan dirin ku jiifo, alxamdulilah aan taaganahay, haddaanaba xanuunsanayn. Haddaan xanuunsanaya xataa oon dirin ku jiifo alxamdulilah, haddaan maanta sakaraad ahayn, haddaana meel ku qalibnayn oonan xirnayn oon dad u xirxirnayn oo meel aana maxaabiis ku ahayn. Marka wax kasta oo haysatid alxamdulilah, biyahaas madow haddaa cabaysid alxamdulilah, ilaahaygii kuu sahla ku shukri. Khayr badan aa idiin dhaafay,
فلا نفتين ونحريستا اسكول كولية وحي نغا مقان عن صبر ولهانو همينا وامهيم سيد الذهب كي الى علي همينا سيد الذهب كي هان اسرعنا يا همي غدا اسرع كلغا دولة ديارته كلغا كو ايمانه مركي يا لا اسرعنا حلو صبر ما شاء الله هذا إذن جعل هاي هردو وعنو وناكسن ملك ستو أدونك كجوكتان اسكو رون هذا فضلا فضلا نفتين جعل هذا يعني مرقن مرقن هذا مصيبة مال الله هان كم مرقنا أنا كونان إدنا وحنو دبنا اسكو أوينينا اسكو مينينا أقون قون اسكو لغينا عيل سنا مركا اس جعل هانو فضلا نفت هذا جعل سي انت كو دون جعل سي اوكي بار اسكو نقو كل جين أن باري نقن إلهي باري أو نقن و...